maxkamad ku taalla dalka iiraan ayaa xukun dila ku riday mid ka mid a dad shacaba oo mudaharaad ka dhigeeyey magaalooyinka waaweyna dalkaasi iyadoo qofka dilka lagu xukumayna lagu eedeeyey inuu galay dembiyo ay ka mid yihiin inuu dab qabadsiiyey xarun dowladdu leedahay islamarkaana uu khalkqalgeliyey amniga iyo degganaashaha guud qofkan dilka lagu xukumay oo aan magiciisa la shaacin ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku kacay dembiyo ka dhana amniga qaranka dalka iraan arrimahaas oo ay maxaakamaddu ku sifaysay inay ka mid yihiin dembiyada dilka lagu mutaysan karo maxakamaddan kutaalla magaalada tehraan ee caasimada iiraan ayaa sidoo kale toban qof oo kale ku xukuntay xabsiyo u dhexeeya shan ilaa iyo toban sano kuwaas oo iyaguna lagu eedeeyey inay yihiin rabshad wadayaal qaska sameeyey gudaha dalka iraan kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkaasi dowladda iiraan ayaa horey u sheegtay in dadka mudaharaadka ka dhigaya magaalooyinka dalkaasi ay yihiin qaswadayaal u adeegaya dalalka cadowga kuwa iiraan waxaanay ugu hanjabtay inay sharciga la tiigsan doonto cid kasta oo mudaharaadyadaasi lagu qabto isla markaana la marin doono ciqaab adag mudaharaadyo lagaga soo horjeedo gabadh dhallinyaro ah oo bishii sebtembar ee sanadkan ku geeriyootay saldhig boolis oo ku yaala dalkaasi iiraan kadib markii loo xidhay fal la xidhiidha inaanay asturnayn ayaa ay ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi waxaana mudaharaadayaashaasi ku geeliyoyay dad ka badan saddex boqol iyo konton qof halka ay tilo kalo intaa si aada uga badanna ay ku dhaawacmeen waxaana ciidanka booliisku ay xidhan ku mannaan ka, wa ka mid ah dadka mudaharaadka dhigayay kuwaasoo lagu eedeeyey inay khalkhalgeliyeen in amniga guud ee iraan dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda ayaa si adag u cambaareeyay qaabka ay dawladda iraan ula dhaqmayso dadka mudaharaadka ka dhigaya magaalooyinka dalkeeda